كده السعودان كياسمين أو إسكه خلا نحجو شبوثلان يسوماليلان قارهان مقالوين كبوساس قروي قردو عرمو بران قالكا عيا هرقيسة برعو يسيدو كلاوة چالي أيا مانتا حاليكا كترتي حافيس عصوباي كويالان دونتو مقالة دا بورمي حرون تقبل كاوضل وإي باهي وينو قابين برشادة رير بورما وحانا حافيس كاسي سي رسمية حاليكا وغاچاري أغا سيماها قودة شركة دا ياسمين الكاسوي قوبچوك أهايان قيباها كالدوان إي برشادة وحانا وغورين هذا الكاقاتي إسلام أركانا كور بحيي أدقيدة شركة دا أغا سيماها قودة شركة دا بشير عبد كوس يسيدو كالقدوميها شركة دا ياسمين إي قبل كاوضل مسعب محمد عبدي وحانا هذا لذو دا كمدها هلكا وحانا مانتا كودة أفرينا حفيس عصوب وانوفر دونو شركة دا ياسمين ترانسبورتيشن وكشغيسة قبل الله بدن وكمدة سوماليلان يا سوماليا ما شركة دانو وحوي وشركة شغيرة سمدو وحش غيرة سمدو دور يتوان صنع هدر وحوي شركة وحش كشغيسة قبل الله سوماليا دمان توت هدر تهاي بوساسو جرو قال كعيو قرض دمان سوماليلان دمان قبل الله سوماليلان وحش غيسة وحنا كم مغرين دور ما أنا كم مغرين ما دام dadka mudnaqad u badan yihiin deegaankooda booreme aad muhiim u noqotay inay laga marmaan ay noqotay inaannu keeno xafiiskan meesha waan laga marmaan u noqotay iyadoo ay anfacayso dhamaan shacabka degan dadka deegaanka horumarka magaalada intaba ay wax ku soo kordhinayso ayaan maanta halka waxaan ku fureynaa xafiis cusub oo Yasmin Transportation leedahay xafiiska waxaan rajaynaynaa inaanu dalka iyo dadka wax qabada ku noqon oo horumar u noqdo waxa weeye anagu waxaan u soconaa safarro dhaadheer magaalada dalka wax ka shaqeeya transportation badan oo shirkado badan oo u shaqeeya goboladan Soomaaliland dhexdooda waxa weeye Soomaaliland dhexdooda anagu markaan ku shaqeynayno wixii aan qaadayna waa wax gudbaayo oo socda meel fogfog tay wuxuu daaran yahay inaanu min boorame ilaa min boosaaso garowe gaalkacayo qardho inaanu wixii kamid ah himilooyinkayga oo ugu waaweyn in ay dadka adeega ay u bixinayso service number 1 ay ugu horeeyso amaanada in ay ilaaliso alaabta loo dhiibto balanteedu waa mid mutafaqa shirkada Yasmin shirkada kale waa inta ay kaga duwantay weeyaan shirkada Yasmin guud ahaan waxa ay ka shaqeysaa gobolada Soomaaliland iyo Puntland haddana waxa ay ka furtay xafiis cusub magaalada Boorama xafiiska cusub oo raanti cabasho ka timid macaamiisheeda in ilaa waqti fara badan in ay imaadaan magaalada Boorama dhanka kale waxa iyaguna hadalka iska daba qaatay shacabka ku nool magaalada Boorama iyagoona soo dhaweeyay shirkadda isku xidhka socdaalka Puntland iyo Soomaaliland isla markaana sheegay inay in muddo ay naawilayeen waxaan ay tilmaameen aad baan u soo dhaweeyaynaa shirkadda Yasmin oo ah shirkad muddo shaqeynaysay kana shaqeynaysa gobolada dalka iyo gobolada kale ee Puntland iyo Soomaaliland dhamaantood ka shaqeynaysa anagoo daawnahay dadka degan gobolkan awdal gaar ahaan degmada Boorame aad bay farxad noogu tahay inaan Yasmin company waa soo dhaweynayna insha Allah ta'ala shirkadda transportation ka Yasmin bariga iyo galbeedka Soomaaliya iyo Soomaaliland aad baan u soo dhaweynayna waxaan ka midnahay dadka Boorame ku nool deegaanka oo ah degan danayna inay goboladaas Puntland iyo Soomaaliya u safra waan ku faraxsanahay inay nooga furaan halkan xafiis Yasmin ay leedahay annaguna aanu kaga nasanno safaradii dhexdaha iyo habeen dhixii dhexdaha aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wax leenahay welcome reer Boorame wax la idinku yaqaan soo dhaweyn aad baad noo soo dhaweeyseen karaamo iyo sharaf baad leedihiin waan idinla shaqeyn doonaa adeegyo badan baan u bixin doonaa insha Allah ta'ala waan looga baran sharaaciibta Soomaalida aan looga baran aniga oo ku hadlaya magaca bixin group qaybteeda Boorame shirkadda Yasmin aan walaalaha nahay aad baan ugu soo dhaweynayaa gobolka khaasatan magaalada Boorame waxaan leenahay soo dhawaada mar kasta waan soo dhaweynaynaa shirkadu waa shirkad aan walaalnahay aad wada shaqeyno u wada baxno gobolada Puntland gobolada iska safarno waan u kala dhownahay shirkadaha kale ee ka shaqeeya wadanka Cabdi Iftaax Maxamed Barkhad Bax Barakaale Zone News TV magaalada Boorame